shirkadda maamushaha shidaalka ee magaalada Berbera ee magaceeda loo soo gaabiyo BOG Berbera Oil Group oo muddo ku dhawaad sanad iyo badh gacanta ku haysay maamulka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay wax qabadkii ay ka fuliyeen haamaha shidaalka kuwaas oo ay xariga ka jareen wasiirka ka socda xukuumadda Soomaaliland mashruucaha soo ay ka mid ahaayeen shan taangi oo dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyay dhumaha shidaalka ka soo qaada taangiyadaasi oo qaar ku la soo kordhiyay iyo waliba qaar kale oo dayactir lagu sameeyay halka mashruuca kalna dhagax dhigay markii kormeerkaasi wasiirada ay ku soo dhexmariyeen haamaha shidaalka iyo maamulka shirkadahaasi waxa ay wax qabadkoodii si ballaaran oo faahfaahsan ugu soo bandhigeen hoolka shirarka ee haamaha shidaalka ee magaalada Berbera ugu horeen waxa munaasabadaasi ka hadlay maareeyaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera Maxamuud Gaheer Ismaaciil waxaanu sharaxay muddadii hal sano iyo badh ay halkaasi gacanta ku hayeen waxyaabii uu qabsoomay wax laga qabtay waxay kala yihiin waxa sideed taangi ayaa laga shaqeeyay intii ay la wareegtay shirkadan number 1 C1 C4 C6 A2 54 iyo S5 BF B5 iyo mid yar oo lagu guro qashinka la yahaydo taanka yar xagga u xiga marka waxa kale wax laga qabtay barkadaha laba barkadood oo waaweyn loadingkan laga dhaamiyo waxa kale wax laga qabtay mishiinada maxay haytay marka capacity-ga ay soo kordhisay halkan aan ka sheego waa 27,797 mitir kubig ayay ku soo kordhisay haamaha muddadii ay hayeen taas waxaynu aragnaa guul waxa arkayseen markii haamahan lagu wareejinayay in dad badani ay qeylinayeen oo ay lahaayeen maxaa loogu wareejiyay haamaha Soomaalidu waxay tiraahdaa waxaad sharaysato oo khayr noqda jira annagu ruuxaantii markaan mas-uuliyadeeda ka hadlayo hadcad baan u xidhin tusaynaa habeen u xidhin tusimayno leyd fara badan ku xidhimayno sidii hor uga dhacday halkan indhihiina ku aragteen marka gudoomiyaha shirkadahaasi maamulaha haamaha shidaalka ee magaalada Berbera Cali Yaasin iyo xubno kale oo ka mid ah xubnahaasi boorka ayaa iyaguna waxay goobtaasi ka sheegeen sida ay hanaanka maamul ee shaqadaasi u bedeleen wuxuu noqonayaa maan hawshan wadnaa tahay waxaan isku daynay inaan intii suurtagal ee capacity ah inaan wax ka qabanno annagoo markaa u jeedna inaanan xagga horta guriga ka horeysiin ee aan u horeysiino inaan wax ka qabanno haamaha inaan wax ka qabanno infrastructure-ka taasoo dadalku u wada leeyahay aanu markaa kor ugu soo kicino waxaanoo aanu imika samaynay mooyaane waxa kaloo noo sii aanu ku haynaa balaanka efficient-ka iyagu noqonaya in aanu qayb cusubna dhisno oo haamo cusub dhisno taasoo u dhiganta 1,649,804.6 US dollar ayuu joogaa mashruucu isagoo hadday dhismo tahay hadday hawl tahay hadday haamo tahay waxa yaabaha aan carabka lagu dhufan ee qabsoomay waxaa ka mid ah dhismahan aynu joogno kulimaan maqlayn dhismahan aynu imika fadhino waxa weeyaan dhismihii la dhisay xafiisyadii la dhisay intii shirkaddu ay gacanta ku haysay maamulka haamaha oo markii hore hal dabaq uun buu ahaa xafiisyadu ahaayeen halka dabaq ee hoose ayuu ahaa halkan dabaq oo runtii aad iyo aad u ahaa cidhiidhi iyo congested ahaa meelaha la saaray ama maxay ahayd waxyaabaha la qabtay buu ka mid ahaa waxa kale oo wax laga qabtay 8 haamood ee la sheegay waxa kale oo wax laga qabtay habka shaqada ay u socoto shaqada haamuhu habka ay markii hore u socon jirtay iyo sidii intii shirkadu ay gacanta ku qabatay u socotay waa kala duwan tahay soo sidaa maaha shaqada midalan tusaale kaliya haddaan soo qaado markii hore marka markabka la shubayo shidaalka markabka laga shubayo shidaalku uu haamaha ku socdo halkan booyadaha laga dhaamiyo waxba lagama dhaamin jirin hadduu markabku 3 casho soconayo iyo hadduu 2 casho soconayo iyo hadduu maalin soconayo inta uu socdo xagganaha booyaduhu dabada inoo su tubnaan jireen soo sidaa ma ahayn imankaa isagoo markabkuna xaggan ka socda xaggana laga dhaamiya maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciidin gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed iyaguna waxay u hambalyeeyeen shirkadaasi maamusha haamaha kaydka shidaalka ee magaalada Berbera asad kasta oo halkan ku soo kordhaa waxa hubaala in intan uu qaranku leeyahay runtii aad baan ugu bogaadinayaa waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala loogu mahadceliyo
هدي وادق وعاصمة كور لبعضن كن أمتر كيوب كيوب إن هي صو أي ما تنا لبي أفرتن كن أمتر كيوب أي نو كيدن كران ووحي الله لقوم هذا عليها أما هو ورجلا إن بدن بهذا الهي صو صعفة كذا الحديث ما أنت سعر تروح كم خاطك كعيسى هرم مرك أي قارن هامه وحي الجولو تاي مدحونا تبرد سومال لم بيجولو تاي إما كمشاريع ذن كلا ودكتين سدن إن dikada ka socota airport ka socda waa wax loogu xamdi noqo ilaahay loogu mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gunaanadkii munaasabadaasi waxa ka hadlay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Soomaaliland dr Umar Shaciib Ahmed iyo wasiirka wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Cali Xasan Maxamed Cali Mareexan waxaana shirkadahani kula dardaarmeen in ay inta u hadhay in kala dhagax dhigina ku dhaqsadaan qodobkan doonayaan ku soo gabagabeeyo waxa weeye runtii aan doonayaa ku soo gabagabeeyo een mashruucdan runtii la dhagax dhigay ama jira la horo loo dhameeyay demogaran saay la dhameystiray waxa weeyaan runtii laban laab ay ka badan yihiin capacity markii hore ku horeey qaadi jireen een inta ka badii waxaan baan u baahanahay inaynu macnaheedu waxa weeyaan maadaama in investmentkii iyo dhulkii wixii baynu hayno in lagu dadaalo in la soo kordhiyo wax techniska iyo quality-ga iyo quantity-ga xaq wax walaalnay inaan verification labadina dhinacba aanu iska eegno furaysa een waxa idinkana la idinka baahan yahay sida wixii dambe qorshaha dambe inay isagana dedejisan waxaan waad kaydkii dalka shidaalka ugu weyna mas'uuliyadda ugu weyn ee saaran waxa weeyaan dadku inuu helo shidaal tayo leh waan kala goyn iyo nidaam maamul oo hufan oo wanaagsan mubaarak nirig telefishanka caalamiga Star TV haamaha shidaalka ee magaalada Berbera